الله أكبر الله أكبر الله أكبر وعدين يحرودو وعدين يحرودو وعدين يحرودو إثيوبيا هاد عضو إثيوبيا هاد عضو ميستو هاد عضو خلقيبيو هاد عضو أفدعلو هاد عضو نحلو هاد عضو يكونوا جلست إن شاء الله تعالى ما له هين دراره تحيا جواي أودي القاضي دقيقة هذا اللي ذهين ما وحدو بنايا تحو أبوان هبة عدون دولو للي ذكية تحو قرات كود شيء جاسي دادنية تحو قرات كود شيء جاسي دادنية تحو كديرو كويدي قال كدور خلاه سيد كي دواق يا وحشة كلا دحرورة يي دمبال كي فرين تي سي بعد كلا دن تاشينه درويش كي أذا دين عمرو دمير رات كي هاي أشياء بالمه ما هذا من كولا دادعية لست يم جديد سأورت تعالى دين عاقة iyo ruuxa aan dhimanin aan dheelman madaxiisu labadaba adoon daadin bal dheexa mudataa shacabkan dirfeyno oo walow dhada ku soo qabisay dheel dheel iyo walow baraf ku helay dhaxna ku raacday balaandhaha wixii igu dhacay iga dhawaaqsiine taariikhda dhacay baa jira oo nuugu dhigan buuge dudunkii intii nooga jabay dhaadka iyo lowga intay dheega halis gaadhay iyo dhabarka tiirkiisa dadkii jeelka lagu dhoobay ee dhimirku naafoobay dhaawacyo bukaan baa jiroon ciidina dhaadayne agoomuhu inay dhay dhamaan calanku uu dhiiqay inaan dab u yagleelnoon xornimo dhidibna guusheeda shacabkii la dhabanaanin jiray uu dul sugayaa agoomuhu inay dhay dhamaan calanku uu dhiiqay inaan dab u yagleelnoon xornimo dhidibna guusheeda shacabkii la dhabanaanin jiray uu dul sugayaa afarta dambaalkan wadiya maansadaan dhigayde dhaandhaan ma gaadhiya ninkii dhoohan weligeedde dhaguu mala ninkii dhalan rugmiya gaalku dhaansadayde afar kalena waan dhihi haddaad dhugani haysaan intaan mowdku iga dheelmin een dunida dheefaayo intaan mowdku iga dheelmin een dunida dheefaayo qabridaar xasuuqii ka dhacay wuu igu dhararnaane nagoobay dharaar nool shacbiga dhuunta jirayeene dhanaan iyo godaybay bulshada dhiila geliyeene dhalinyaradii waa tii la dhigay suuqa dhagax buure wardheer bay dhallaan iyo haween suuq la dhacayeene dhinacyada shiniiri iyo liibaan looga dhoofna cabe inta inkastoo ahliyay dhiig loo dhaadan lagu waayay dhulkaad herar lahayd iyo dirdhabowo iyagaa dhacane dhaqankaad lahayd iyo afkii kama dhex muuqdaane dhagartaada nacabkii qabaa dhiig ku hoorsaday afartaa dhambaalkan wadiya maansadaan dhigayde dhaandhaan ma gaadhiya ninkii dhoohan weligeedde dhaguu mala ninkii dhalan rugmee gaalku dhaansadayde afar kalena waan dhihi haddaad dhugani haysaan calankeenna dhoolka ah raggii halis ka dhowraayay calankeenna dhoolka raggii halis ka dhowraayay dhimbiilaha adagaydii raggii dhamacda noo jiiray nimankii intii meel la dhigay lagu dullaanteeyey raggan iilka lagu dhoobinayn dhababka loo jeexin nimankay dhurwaag iyo cuneen dhuuryadii haadu dhabahay jideeyeen haddii lagu dhaqaaqaayo dhaartiyo kitaabkii haddii laga dhabaynaayo dowladdii dharaar iyo habeen dhowda nagu haysay kol haddii xaqeennii dhacnaa miiska dhigi weyday gacandhaafku waa dhiba hadday dhuran shidaalkeenna oy weliba dhulkeennii wacnaa sii dhabacanayso sidaan loo dhaqmaynaa aniga iima dhaadhicin allaahu akbar الله أكبر الله أكبر وبعدين يحرودوا إذن كنا قولي إن شاء الله تعالى